wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya ahna xilligan la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga Cabdulxakiim Maxamuud Haaji ayaa caawa fiidkii hore kormeer ku tagay xarumaha difaaca ciidanka ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo si loo dhiirigeliyo ciidanka ku sugan afafka hore ee difaaca degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kormeerkiisa ku weelinay taliyaha ciidanka degmada Baydhabo Muqtar Maxamed Dugudow ayaana ugu horeyn ka mahadceliyay booqashada iyo dhiirigelinta uu sameeyay la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inuu is araga shaqadu nahayn inuu hunti inikaal inuu is kormeerona dabagalo la arag usigeeka hanay kormeeri oo dhana amniga on koor gare baabkan shaqayaasa mudan wasiir hadhow qaabka oo booliska shaqeeyaan oo magaalada gudaha ay ka shaqeeyaan oo shacabka la dhagmayaan in iyada diris u ahay aragtida ciidanka faraasana ciidaha keen dhawaan waan ciidada farhad miin kaata in iyada booliska kormeerto haroobo ee magaalada hoos ku dhufaysada ka jiraan oo meelo iyo deganaan daruufo iyo kanooliin qaabka oo shaqeeyaan aad ha kormeerto aragtida ciidanka ka faraasana Cabdulxakiim Maxamuud Haaji wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ahna xilligan la taliya madaxweynaha arrimaha amniga ayaa ciidanka ku sugan afafka hore ee difaaca gudoonsiiyay lacago isla markaana lagu dhiirigelinay runtii amnigana waxa lagu sugi karaa ka hortag in la sameeyo dambiga fal dambiyeedka intuu san dhicin ka hor in la sugo ama haduu dhacana in ka daba tag la sameeyo oo salkiisa la gaaro marka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo degmada Baydhabo waxaan ku amaanayaa labadaas qodob inay aad runtii ay laf dhabar uga dhigeen sugitaanka amniga oo ay inta badan ay ka hortagaan fal dambiyeedyada intaysan dhicin ka hor oo qofka raba oo ma aragtay oo maleegaya oo inay sameeyaan qaraxyo bambooyin ama dilal qorsheysan intaas oo dhanba waxay ugu hortageen runtii si hufan oo karti leh marka aad baan u amaanayaa ayadoo wuliba la joogo oo ay foodin ugu soo hayso sanad guuradii 78-aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed dhanka kale la taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa u mahadceliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo dadaaladiisii waxaan kaloo aan halkan runtii mahad gaar ah ugu celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo tan iyo intii uu ma aragtay madaxweynaha ka noqday Koonfur Galbeed uu ahmiyadda koowaad siiyay sugitaanka amniga iyo xasiloonida shacabiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed wuxuu madaxweynaha mar walba uu la garab taagan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee kala duwan ee suga amniga sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo asluubtaba dhiirigelin iyo hiil iyo hooba intaba runtii iyo guubaabin iyo abaalmarino inta badanna uu gudoonsiiyo marka runtii nabaddan iyo xasiloonidan lagu naaloonayo oo Baydhabo maanta magaaladan Baydhabo baaxadda weyn leh ay shacabigeeda ay runtii meelaha aan soo marnay ay dadku ku raaxaysanayaan baararka iyo ma aragtay iyo biibitooyinka iyo makhaayadaha oo meel walba la buuxo shacabiga waxay ku timid hoggaanka suuban ee madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo amniga u ah laf dhabar iyo macnaa siyaasadiisa Koonfur Galbeed marka runtii caawada waxay ii ahayd fursad weyn oo aan ku soo maray goobahaas oo dhan oo ay ciidamada ka howlgalaan waxaana mahad gaar ah aan u celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Baydhabo ciidanka ayaa dadaalo ugu jira sidii ay ugu suulin lahaayeen deegaanada farakutiriska ay ku harsan yihiin maleeshiyaadka waqtigooda sii dhamaaday Al-Shabaab Maxamed Yaqsiir Jito RTN TV Baydhabo Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
marka uu ku soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus